meelo una roogn oo ay caasimadii Mareykanka ee Washington DC wali ha ka gabagabaabay lama maalmood oo booqasho ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sama aragnay kulamo muhiim ah qaran dhiska Soomaaliya ka weerdhadi kala weerdhadi ee hay'ado kumad ee dowladda Mareykanka oo kumad ee wasaaradda difaaca Mareykanka saas oo kala kumad ee wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda maaliyadda Mareykanka iyo hay'ado kale oo kumad ee saas oo kale ee la taliyaha amniga qaranka oo dalka Mareykanka saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo mar dhal ee la weerdhaday hay'adaha baasada adduunyada ee ma aragnay World Bank iyo IMF oo isku la hadlay danaha Soomaaliya iyo ma aragnay hay'adahaas ku dhahooyan oo dhammaantii guul ka dhamaaday saas oo kale madaxweynaha wali ma aragnay khudbad ku jeediyay macadka daraasaadka caalamiga ah ee la raw CIS meelas oo isu khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalku isku ka warmaayo isku jeedi saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshooyinta gobolkan ka nool ee Mareykanka Soomaalida oo isku la hadlay guud ahaan ku warbiyay xaaladda dalka ku jirta gaar ahaanna intii kaalin mugle lan ku baahan intii ku qayb qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragnay ku qayb qaadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab madaxweynaha madu isla hadalay hay'ado ma aragnay Mareykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka walis fayl anka nuux nuxsaday intii ma aragnay Soomaaliya ku gohanta intii la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab dowladda Mareykanka hay'ado ku soo odayna saas oo kale iyona intii ma aragnay Soomaaliya isku kaalmaysada doona intii argagixisada la dagaalama kulankaas oo lama maalmood dareeri oo ma aragnay kulan guul ka dhamaadihay iyo dowladda Soomaaliya wali kulanagada doonta guulo weyn insha Allah madaxweynaha iyo wafdigeena wali in gudub doonana intii ku qayb qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay qaramada midoobay shirki 77 oo New York dhii doona insha Allah idan mahadsantiin.